عيد وناكسن halkaan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Baydhabo gaar ahaan halka loo yaqaan afariintoodka waxa ay isugu soo baxay dhamaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay xaafadaheeda waxa la isdhi karaa waa ciidii ugu bulshada badnayd halkan markii loo eego ciidii hore bulshada dhamaantood waxa la dhaqaaqay mikrofoonka warbaahinta shabeel iyagoona nooga warbixiyay dareenkooda waxa ay uga dhigantay ciidan iyo sidoo kale waxa ciidihii hore ciidan ay kaga duwan tahay maxay sidaa waliba la yiraahdo maxamed abdalla dabbi wallahi ma sha Allah si zaid ah linkiidi maadaama ciidi la maad oo baydho jiraa oo kiidi ayaa ta si fayl linkiidi geey ma sha Allah dar baydho si fayl linkiidi wallahi shakhsi ahaan tahay ciid walbada ay ugu bedelan sababta ciidi hilibka maadaama ay ta markay gureeyto oo Soomaaliyan linkiido qasatan oo hooy macaan aan dhiido ay ta idin walbarda in ku beddelan ma sha Allah waan idan faraxsan intan kiyado magaalada ka dhaladay gobolka Bay Baydhabo jinaay ma hay meel yar Abdullahi Murid aadan waliba ku mid aha dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo een u been sabelan idan ka dhaw magaalada Safeel iyo lanka idin geeyay oo meel ku kanay xaafad yar oo Birdaala meeban rajeenay idin ku hareeytina intileen kiyadeen sidii idin idin ku sidan booytan meel rajeenay oo caafimaad qabna intu mid kiyadeen wallahi anoo wiin ay ka dhigantay inkastoo idaana tiiribin jarna laakiin meeban rajeenay xaafado kale aanu seedo meeban ku qaraa لكن حافظان ما يقول مجرانا ده هاي ميلو كلام كرام ده آه ها ميلو كلام كرام ده حافظان تريب مجرانا ده يقولي تمام هو نلوك غلط هذا بركن قدام بيتنا مسلمين تدمان تيو ميلك استديو غن ما يبلا ها كل عام وأنتم بخير يلا ها جيج نوا جيج ما يبوا مالنتي يوم الأجل والشرب والذكر واي مالنتي جيج ولا لا ماي ولا نلا تماي وان إلهي نلا حساي واي وعيدين أي تي واي dan duulina dhamaantii oo dhamay bala muslimiinta dhamaantii kullu aam wa antum bi khair ma sha Allah waxaan salaamayaa dhamaan muslimiinta oo dhan geeyga muslimiinta ku nool caalamka khaasatan reer koonfur galbeed waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan leeyahay ciidul mubaarak ciidul akbar wa yawmul akl wa shurb wa dhikr wa ciid ilaahay noo subhanahu wa ta'ala noo soo waafijiyay oo aan ka faa'iideysanay maanta waxa isku kulmi ciidan موضوعي او مهم او اسلام الى سبحانه وتعالى نوو دهقي وا مالنتي حجك واي حجكي الى سبحانه وتعالى ودعيا بشانتن ادن مالنتي يوم النحر واي غوريا لا سمينيا ادن سلاديا لا توكنيا ثلاث موضوع واي marka الى نوافجي سبحانه وتعالى الى او مخدنينا سبحانه وتعالى صدرادهد وحان سلام يا ضمان اهلدينا خاصه هويديده بطوله امين شيخ iyo dhamaan muslimiinta dhon meel walba caalamka ay ku noolaan ay ku nool yihiin waxaan leeyahay من الفائزين من العائزين كل عام وانتم بالخير ان شاء الله امني واستقرار سنه سنه ان الله انو غارسيو سومااليد ميل ولباي ديبنتahay ان الله دعاده يونه صلاه و مالمها او عيام تشريفك و غورع نعمه الله انو اقبله او عالم كان الله انو نبد جليو ميل ولبا نبد اينو غدخدو غوبل غوبل لسكو غدبو عاصم عاصم لسكو غدبو ساسا الله كبريان سبحانه وتعالى ادي ادو دحاي مغعي وحس احمد او ادي ادو waxaan ka imaaday soo ciidis marsan aan dhinaca xoolaad waayahay maadaama maalintii kowaad iidii eetay iiduun daran iidii hilibka in yeetay shaqsiyadda makinka dhekanta aad iyo aad waa ciid al-adxa ciid hilibka aad baa baran u faraxsanaa in la gaaro hilib cuno waa aad ii balansan anoo maayale yaro cayaan maxamed saala geeku baan iinay iidii geek faraxsanaa waa yeetay maalin farxadeed waan duksanay muslimiinta dhamaantii gaar ahaan eelkay anoo magaalada Eero Dheemna Cabdullaahi Meew oo geerka ciiday maanta ku salaamay muslimiinta dhamaantii dalid dibid wali garoogan siib gaar ahaan maanta ku salaamay saaxiibtay Muqdisho Roogda magala saaxiib macaan ciid mubaarak wa antum bakhayr wa maalintii koowaad ee ciid carafo waxaana laga dabaaldegay guud ahaan caalamka oo ay ka mid tahay magaalada Baydhabo maxamed Ali Baaqo warbaahinta shabeelle afartoodka magaalada Baydhabo ashidant gaarigan ayaa cimrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa allah ilaahay aan makaanig wacdo hadii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisana waan fahmi waayay firi oliyada gaariga ee shalan ku shubay oliyo maba ku tirtee oliyoyinkan hadda socda haddaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerno oo Emirates Oil ma isticmaashid miya Emirates Oil oli aan ahayn gaarigaaga ku shubay